حافظة الدبي اللباتن كمي وحي كتير سنتهي حافظها كالدوان اي كوكوبان تهي مقالة برعي حرون تقبل كتقدر وانا حافظ كتار لكونها مقالة برعي سلمركاسين اي دقيه داد ديارا كواس او لغر ريقوبها الدولة دي يسدو كلاتا حروم كلا مغبايها عالم مقاي ستار تيفي ومان تبوغدي حافظ داسي وحن كلا كلا نايد دوينها كالدوان اي حافظ داسي وحن اي نوغوور بحيان حالة داي كسوغان تهي حافظة الدبي اللباتن كمي ايغونا دوينها ني كالدوان اي كنو الحافظة ني ay si weyn uga mahad sheegteen adeega biyaha iyagoo u mahadnaqay mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Burco kuwaas oo gaarsiiyay xaafadaasi adeega biyaha oo baahi weyn u qabay waqti xaadirkani dadweynahani oo ka hadlay arrimahaasi waxay yidhaahdeen waxaan ku noolahay xaafada la yiraahdo 72 May ama Samiriyeebanba xaafadu waa xaafad danyar oo aad iyo aad u jilicsan dadkii laga soo raray magaalada ee iska danyarta ha weeyaan iyo dadkii ku soo qaxay ee xoolo ka baxeen labadaas isugu jiraan marka aan xafada wallahi aad iyo aad ayay u tacabsan tahay waxay u baahan tahay xaalado fara badan oo baahan tahay adeeg bulshada waxba kama lahaba aan xaga biyaha saddex maareeyo hore ayaa magaalada yimi midna waxba kama qaban biyaha taangiyo way yaalen meesha idinna hawl gelin lahayd online ma sha Allah maanta biyo waan ka dhargnay maareeyahan cusub ilaahay miisaaska xasanaadka u saaro dadkii uu waraabiyay dadka iyagoo aan biyo shuban kareen oo dan yara oo reerka booyad shubta aan lagu ururo waa mid caayad ka dhaansada iyo mashriikan ka dhaansada ayaa ahayd meesha markii hore aad bay dadku u dayacnaayeen ma shuban karaan biyaaba aan hasa ahaatee maariyaan cusub biyo loo soo furay aan biyina waanu ka dhargnay xaafada xaaladda waxaanu ka hadlaynaa macuumo badan bay xaafadu u baahan tahay maareeyaha cusub ee biyuhu wuu ku mahadsan yahay biyaha noo soo daayay ilaahay baa mahadaale waanu cabnay waanu ku qabowsanay iminkana waxaanu u baahanay inay hore noogu sii wadaan dad dan yara baanu nahaye beebabka noo soo dhaweeyaan weliba xaafadaha qaar baa ka fog yihiin biyuhu alxamdulilah rabbi alcaalamiin la yidhaahdo 72 May ee loogu magacdaray maanta ay SNM wadanka qabsatay xaafadaas aanu nahay alxamdulilah rabbi alcaalamiin maanta waxaan helay oo maareeyaha biyaha uu na siiyey biyuhu na siiyey maanta waa baahida koowaad ee loogu dirin ee bini'aadamka ugu dara waya taa waanu helay waan haysanaa biyihii saddex maareeya hore ayaa intaan deganay Soomaaliya midnimada noo doonay laakiin maanta maareeyahan cusub ee maanta qabsaday maxay tahay wakaaladda biyaha iyo ku xigeenkiisuba aad iyo aad buu mahadsan way noo yimaadeen maareeyaha iyo ku xigeenkuba halkan ay noogu yimaadeen waa inaad daneeyeen biyalaanta ay dareemeen wixii maanta iyagu awoodi karaan awooddooday qaban karaan biyaha ahayd biyo way noogu deeqa waa naga cabayna waan ku maydhanay waanu dhaansanay biyo ma aanan heli jirin maxay tahay foostada aan dhaansanay dadka kale masaakiinta aan awoodi karaan lacagta ayaanu ku jirkaan jirkaan u dhuri jireen u geyn jirin laakiin maanta way wada gaadhay xaafadda dhanbiyaha aad iyo aad buu mahadsan yahay waanan salaamayna halkiisa aan ku soo dhaweyna biyihiina waa tan loo soo daayay maasha allah maareeyaha cusub baan u ducaynaa khayr allah siiyo laakiin imika maasha allah biyaha noogu dara biyihiina waanu helay maareeyaha cusub ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo maanta waanu cabnay maasha allah baanu taaganahay taangiyadii ka dhaleed noogu shubtay aanu iskaga maydhnay nuurad kadib biyo maanaan arag sidii baan u oomanay reeraha qaar baan u dawari jirnay marka ay biyo waayaan ay balanbalaan ayaanu taangiyada u dhaamin jirin qaar baa waxaan ku yidhi haraad markaan yaabno daboodo marba bay naga go'da oo biyaha doox baa naga sokeeyo dooxaasi naga xaniba marba bay booyadu baan weynaa dabiyalaanaad wax daran baan haysatay geesta kale waxaanu xafiiskiisa ku booqanay gaasimaha dhowrida hantida wakaaladda biyaha Burco waxaanu nagu warbixiyay adeegyada wakaaladda biyaha iyo sidoo kale biyo ballaarintaas ay wakaaladdu ka sameysay xaafadda 72 May ee magaalada Burco sideedaba qof kasta oo muwaadin wuxuu leeyahay xuquuq badan oo uu ku leeyahay ummadda inta uu shaqeeyo dawladda xuquuq buu ku leeyahay muwaadinku dawladduna muwaadinka xuquuq bay ku leedahay marka xuquuqahan muwaadinku uu ku leeyahay dawladda waxaa ka mid ah helitaanka biyaha sida uu waxbarashada xaq ugu leeyahay sida uu caafimaadka ugu leeyahay marka cidna way garataa wixii lagu lahaa siday u gudu lahayd baraanshida dawladdu annagu intii ilaahay haleelsiiyay garatay baanu ka midnahay inaanu wixii dadku nagu lahaa aanu u samayno qorshaha wakaaladduna waxa weeye mid bilo ah iyo mid sanadla ah iyo mid inta u dhaxaysaba ah marba baahidu halkay jirto laakiinse waxaa ka go'an oo uu yahay fishanka ama yoolka wakaaladdu in qof kasta oo deegaanka jurisdictionkeeda inta uu xukunto ama hoos timaada inay helaan oo siiso biyo ku filan oo nadiif wa Khalid Bakayle fogaanaraga xorta iyo Star TV Burco.